waan ku jeclahay mar kasta. Tanu ma afkayga, waa waxa qalbigayga ku jiro. Haddii aan ku waayo hal daqiiqo oo noloshayda ka mid ah, runtii waxaan dareemaa murug iyo silaac. حبي قلقعين مكوذ قلنا عاشقة Qurux ma laha noloshan haddii aad ka maqan tahay. مكوذ دوكسنا محبذا Haa, موذ ديرسنا درينك haa, مكوذ دلحيسنا فرحات haa, موذ دادهينا دنتا haa dabcan. ميل موذ جهينا جعلك Haa, موذ حسنا هوين إيه مالين haa dabcan. Waan ku jeclahay. Qofka sida dhabta ah kuu jecel, waqtiga ayaa ku tusi doona. Aniguna mar waliba diyaar ayaan u ahay inaan nafta kuu huro. Muhiim ah inaan ku dhaho waan ku jeclahay in badan, balse waxaa muhiim ah inaan ku dareensiiyo oo aan kula joogo waqti walba. مليه قيار كله إلى عاد إلى جوكتو منليه أود كله أو أنا وحكو جعل دوايو قلبي جيك أديك أيها ودرب عمري Hantideedu waa farxadaada, nolosheedu waa adiga. أنا قدر صحراء السعودو هذا نوح بيان أنا هيسن مركي أنا صح سوستو جعل كدسيسي رانتي وحني لا بهراتك هاي وحنا جلا جوي فرحدين Qalbigaygu mar waliba wuu ku tabaa. Tanu waa sababta mar waliba uu kugu soo dhawaanayo. Haddii uu jiro qof si dhab kuu jecel, haddii uu jiro qof mar walba kaa fikira, haddii uu jiro qof farxadaada ka talinayo, haddii uu jiro qof wanaagaaga jecel, waa aniga. هذا الهيسكي هو مقعاga mana aqaan sababta laakiin waxaad ogaataa inta noolaa inaan kugu jeclahay Hadalhaynteedu waa farxadaada iyo la joogaaga. in aan ku iloobo aad ayay igu adag tahay Aniga xitaa diyaar uma ihi inaan ku iloobo. Hadda iyo kumanaan sano hadda kadib. iloow qoraalkan balse qofka soo diray ha iloowin weligaa Haddii aad garbahayga taagan tahay, huwaal waan guulaysan. Farxadna waan ku noolaan. hal mid iyo qalbigaaga ka bixin in aad tahay ruux kaliya nafteeda dooratay oo weliba dadka kale iiga duwan Aragtidaadu waxay dhaydaa dhammaan murugteeda. waxaa tahay noloshayda noloshuna dhadhan ma lahan adiga la'aanta anigana farxad ima soo marto adiga la'aanta Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay.